نيجي نمتلا يعني فحش بشرة أي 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 نجرب الدالين إسا وحي نجرب الدالين إسا نين أنتو حمل تجاي كسر شقي سايا أو أنتو قري كسر نستي معلم تصور لما يستوي عيسينا يدي عفس بان دوية كام حين قيلا والله بالله يا نور أنا بكا آخرة مدرنا آخرة مدير رحمة ربا رايا هل تحلق نوان دي كاقات كام هل كان نوان دي كاقات كام intay idii maadan oo in acti naqaatan oo ashuurti naqaatan oo la idin ku qarxiyo meeshina ayaa dalalka ka dhisanaya taawarada ka dhistay wallahi inaan ogin ninka matalan baa ku wiil burburiye hargeysa dhintay waxaan ila Allah Allah ma naxariisto waxa kuugu soo wareynaya kuwa Soomaaliland iyo man kuwa kale ba ku soo gaari ha kuwa Soomaaliland ayaa bal yaa ka Allah garanaya hada oo wariyeyaala oo habliyeyna ma bale inta ilaahay ka sakayso horta waa la buufinaya sida kale ayada loo buufiyo ayaa loo buufinaya waan salaamaya dadan tiin boo alhamdulillah walle ma hakrado dukayga walle hal suga ma baydo walle hawo ma baqdo nika wala hadi malisa walle aduga mahshiyo walle وهري نبتي لا حالكو يا حقيقي كما هاجاو وليه يا بابا أريمو انت انتيرو كلام هارو انت انتيرو كلام هارو قف كستو قف كستو ودن كاغا كيلا شويرها قف كستو ودن كاغا salaadood kadib maxaad haystaan ama xaqiibad u socotaan dhalinyarada Soomaalaanay dad qaar badan oo de qaar de aanan oran karin way badan yihiin oo bila aqli ay rumaysanayaan 30 sanadood ka hor halkii la joogey qofka runtii og oo ay kamid tahay maama sahra halgan oo runtii aanad iyad u ixtiraamano una sharafno fadlan saxamsiya waxaan jeclaa inaan hadalka soo gaabiyo aan ku soo dhaweeyo ana si qurux badan soo dhaweeysaan sahra halgan mujaahideedena fanaanadeedna waxay cadeynaysaa inay tahay qof qaran oo dhalinyartaasi dhiirigelinaysa soo dhawow mujaahid Zahra Halgan saab aad baad mahadsantiin salaam alaykum dhammaan tiinba aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada Soomaaliland maalintii uu ii yimi wuxuu ii sheegay in dhalinyarada Soomaaliland uga ololeysa baraha bulshada inay isugu iman doonto bal sidii ay qarankoodan uga difaaci lahaayeen masiibooyinku farabadan yihiin masiibadan baraha bulshada ee qofkii difaacaba loo soo ataagaya ee aad moodo inay maxay haydayaan meelun u fadhiyaan horta waxba inaga ma qaadayaan iyago oo anagoo intiina laaleg baan ku caydhinay halkan oo ii shadaafta ka laabteen oo nukunini gooto haa halkii ku noqo koonfur ay ku noqdeen tan inaga iska leh inaga usoo halganay adaynu markii hore kibir iyo dhalinyaranimo ku geynay calankeena xamar waxaa taasi waa beri hore soomaaliyeed maqli jirin waxaan ahaan jiray laakiin maanta waxa weeyaan waxaynu nahay haddaba mid baa jirtaan dhalinyaro isoo eega ina dhegaysta wax waydan cuni doontaan jaqabta iga ilaaliya
واد أركتينو بره بشدو حلقة يا با قاركين بمايدان حلقة كانوا خلاص قاركين بمايدان مركنا لو كشرني مركا إدين كوحدين سو أردي متيدين سو أردي وما بنديدين هذا بقى فقشتو إسكول لما ديقتو لليرود شامع هذا لما ديقتو دقال لي عراض باقو سعطا مركا شقدو ذا كلياتي وحويان إنه براه بوشة الصوفة الإستان مركا إنه سيدا ينوي حكومي لهين بينو وبرانا يناوح مركا وقت قيام ليسا قادي إن وحنا ندكوا لنيا إنه عايتان تان ماها إبقى مثلا باكوي بربريه هرقي سعدين تاي وحنا لا الله الله من حامستو وحكو قصوها رأينا يكو سومان لان يوم كو وخلبك سوى قادي ها كو سومان لان يا بلغاليك الله قرنا يهد أوري يالا وحبلي إنما بلي إنت إلهي كسك يسورت والله بوفينا يا سيدا كان يعلى الله بوفيو أيا الله بوفينا يا taynu u baahanahayna wax weeyaan inagu waxa laga yaaba 10,000 oo qabyaalada ku shaqeysayna inagu jirto oo siyaasi leh oo suldaan leh oo maxay leh oo wax walba leh intaasa inna saraysay laakiin maxaa doonayna inagu kaga gudubno waxa laga doonayaa inaynu kaga gudubno isku duubni adduunyadu markay wax bedelayso waxay soo bandhigtaa waraaqay la dhaxmarta ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuulada arday waliba uu saxeexa qodobka isaga wuxuu ka aaminsan yahay ayuu saxeexa waxaynu u baahanahay petition baa leeyda waxaynu u baahanahay hadayni Soomaaliland darnahay waayo Soomaaliland kuma nin reer hebel waxa ina dowqiyay waxa weeyaan reer hebel bay dowqiyay marka waxaynu u baahanahay inuu madaxweynaha qaranka u sheegayna hadaa tiin dhalinyaradii Soomaaliland hadaa tiin inaynu warqada jaamacadaha la tagno isxil saarno saxeexno xisbiyadana lagu qasbo inay naga daayaan ninkaasa reer hebel ka sharaxan waxba kuma helayno waayo adiguna ma sharaxdid inaanina ma sharaxna waxa sharaxan nin qabyaalad wax ku helaya arintaasi waxay u baahan tahay tacab badan bay u baahan tahay hadii tan lagu guuleysan waayo kuwa kale inuu ku guuleysan doona ay soo socdaan waxay inaga badbaadinaysaa in nin 10 sano iska fadhiyo waxay inaga badbaadinaysaa in baarlamaan 15 sano iska fadhiyo waxay inaga badbaadinaysaa nin ina matalaya inuu facash la soo shiro ay inaga badbaadinaysaa waxay inaga badbaadinaysaa nin intu xamar tagay ka soo shaqeysanaya oo intu guriga ka soo dhistay maalintu soo dhameystay wixii siinay cafis baan doonayaa ka maxay ka yeela wallahi billahi anigu ka aakhiraan u diri lahaa aakhiro waxaanu doonaynaa in qarannimadani ay way badbaadsan tahay hagaagto waxay ku hagaagaysaa kuwa calooshoodu shaqeystayaashee tagay koonfur inay saay nagaga maqnaadaan ma isku raacsanahay idinma maqlayo ma isku raacsanahay waxa weeyaan madaxweynaha qarankana waynu sheegaynaa waxaynu leenahay dadka intay tagaan ee soo shaqeysta ee intay soo dhargaan dabadna noola yimaada mid yar raxmar baan oranayaa horta halkana waanu idin kaga adkaan halkaana waanu idin kaga adkaan sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dalalka ka dhisanaya taawaraday ka dhisteen wallahi inaan ogeyn dabadeedna markay idinka soo dhameystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan cafis bay soo weydiistaan oo idin doqodiimo soo buufiyabaan waa salaamayaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay walle mahag raadoo dhulkayga walle xaal isugama baydho walle hawluma baaqdo ninka wada halimadiisan walle abid lama heshiiyo walle uhuray naftayda xaalku yahay kama hagaago walleh liyahoba
anigu intan jiro kala ma haro intan jiro kala ma haro waan salaamaya dhamaantiinba aad baad qaali iigu tihiin marka layna soo atay waxaa jooga nin yaroo dhalinyaro jecel oo iskama jiira laydhaa ha iska jiirin baa ku weliga weliga ha iska jiirin sidaas u wada jiir ha iska jiirin qaranqaranna waxaan leeyahay wixii aad buufin karto buufi annagana garabkaaga laga eg waxaan ognahay maanta haddaan dhimanno ilaahay baa horta wax badan baanu ka soo badbaadin haddaanu dhimanno maanta inaanu ka tegayno dad dalkoodan iyo dadkoodan ilaashanaya waan idinku kalsoonahay waan ogahay anigu waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada laakiin uma sharaxni xisbi kama sharaxni waxaan u sharaxanahay inay soomaalilaanta baynu helno hadday noqoto xataa inaanan helin waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo inay dhalinyaradeedu hesho meel ay isugu timaado inay dhalinyaradeedu hesho meel ay ku sheekaysato meel ay ku nafisaan oo aanay noqon dhalinyaradeedu inay kan loo soo hadgabay ee annagoo dhalinyaro dhowriyo taba jirin soo halgarnay inay dhalinyaradeedu ka tahriibto mana ogolin mana ogolaan doono kuwa shaqaystana waxaan leenahay adeer wixiina halka aad marinaysaan mariyo oo somalilan waa mid waana muqadas aad bayd umahadsan tahay mujaahidiin sahra halgan ilaahay ku xafdiyo cod kala siiya sahra halgan ilaa waa mujaahidiin qaran waa waajib bay idigu tahay aad iyo aad qof kastoo waddankaaga ka ilaasho weeraha qof kastuu waddankaaga waxdaada qaba oo waddankaaga waxyeelana ka dhowro waddankaaga waddankaaga ka ilaali weeraha ka ilaali weeraha ka ilaali weeraha ka ilaasho Where I hide